وفتي هجامين يو سيركا وسارد دور مرين تبيرا الصومالي لان احمد مومن سيد وبري ودن بيي سفر كمر يي قار كمي دا قبل دا دالكا ايا ما تسو قاري مقالة دا عير قابي حرون تا قبل كسناك وحان هالكا سي وفتي وسيركا كسو دو ويي مسوليين تمامل كا قبل كسناك يو كوا دقما دا عير قابو مضح دا غمي دي قار كمي دا بير اللي دا قبل كسناك وغورينا وحال كاسي كهد لا يسدوا وسارة دورو مرين تبيرا سومالي لاني قبل كسناك محمد يوسف ديقل عالك وحاي نوغو يمي وفتي وهقامين يا وزيركي وسارة دورو مرين تبيراها يا قرنكا وحان كلانا هاي وزير عالك وحا تاغن لما انت دوينيه قبل كسناك او يسوكو تشيرا بيرا ليدي يا مدحدي قبلكا وحان كلانا هاي وينو دنباينا يسافا فاهنتا يا وركينو si wanaagsan halka ugu soo dhawaaw si wanaagsan waanu ku soo dhaweeyneena aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay sida aad noo soo qaabishay adoo ay markii kugu horeysay taad muday sidoo kale waxay yana halkaas kelmado soo dhaweeyn iyo fariimo xambaarsan ka yiri barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali intiin baro iyo masuuliyiin kale oo halkaas ku sugnaa mudane wasiir waxaan kugu soo dhaweeyna maanta aadna si wiiraatan kugu soo dhaweeyno wagaalada madaxda degmada Ceeri Gaabo gobolka Sanaag aad iyo aad baan kugu soo dhaweeynaa niyad furan baan kugu soo dhaweeynaa qalbi dhow dalkaaga iyo degmadaada iyo dadkaagaba ee wasiirka wasaaradda beeraha horumarinta beeraha ee Axmed Muumin Saad aan maanta halkan u taaganahay soo dhaweyntiisi waxaan leenahay wasiir soo dhawow ku soo dhawow gobolka Sanaag ku soo dhawow degmada Ceeri Gaabo ku soo dhawow magaaladaadii iyo shacabka wasiir Maxamed Muumin Saad waxaan leenahay wasiir gobolka Sanaag waa gobol khayraad badan oo gobolada beerahana in laga maal geliyo culays la saaro u baahan ku soo dhawow waxaan kugu soo dhaweeyayna gacmo furan wasiiradii u horeeyay gobolka soo booqday ehtimaamka soo siiyana waa tahay waxaan ku leenahay soo dhawow wasiir ku soo dhawow gobolkaagi shacab iyo maamulba waxaan kugu taagnay halkan inaad gobolkan Sanaag waa gobolka ugu ballaaran horta gobolada Soomaaliland waa gobolkii uu ka galay bergiga weyd weyd banka sartankii beeraha loogu jiray waa gobolkii wanka bagalay waxaan u baahanahay maadaama aanu sidaanahay inaanu xagga qacantiinana wanka ka galno insha Allah wasiir waa gobol qudrad aad aad u badan ba ka baxda mushkiladda haysata si laakiin wadalaan bay lahayd alxamdulillah waa tan wadadii noo furantay dhawaan tareelayaal aanu halkan ka soo roro basal iyo baradhaa waxa ku arid doontaan halkeysa insha Allah khayr baan idin rajaynaynaa waxaan ku leenahay wasiir ku soo dhawow gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Saad oo ka mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyay ujeedka socdaalkiisa dee socodkaygu ilaa shalay ilaa intii in badan baan soo soconay waxaanu soconaana waxa weeye inaan ogaano xaaladda guud ee beeraleyda ee gobolka Sanaag inaan ogaado inuu kuurgalo waqti badan baynu wada joogaynaa waxaan u kurgalaynaa oo aan u socdaa waxa weeye inaan ogaado beerleyda xaalada ay ku jirto si aan aniguna waxii awoodayda dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan baan u qabanno marka hadii weynu is wareysanaynaa weynu wada joogaynaa wixi tala midaysan baynu ku wada dhaqaaqi doonaa hadii la yiraahdo ma waxaan soo dhawaynta hal la yareeyo wax qabadka hal la badiyo laakiin waa gobolkii ugu horreeyay aad laygu soo dhaweeyey weeye gobolkana aad baan isku garanaynaayo anoo xisbiyada qaranka ka mid ah uma niman jiray waa markii horreysay inuu wasiiraan imaado waxaan jecelahay kulley demana midna waxaan waan sidaas waa markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland yimaado gobolka Sanaag tan iyo intii xilka wasiirnimo loo magacaabay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceeri Gaabo.